Adiós, Guadenara, Gushano, Orsetayo, Himpia, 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 no, wartan ay hinkan namay si halkeed u dayi ee musabbixiye Soomaaliland maxadaraneysa habad oramayna walaan dahaynaa iska suug adu dhimayni amaan u sheegnahay horeenda waa hadashaan dadkana waa hagratane hay'adii la diyaarshay inay hawsha qabtaan heegan waa u yihiin walina waa islaalkii oo hore looma dhaqaaqine horta yaa ka hortaagan hunu hal maaha warabeen baad ku jirteene cadada u baxa arada waxaan maqli jirin in sacmaala saaxa waaye sadaareystuu isagu ku nool yahay talo marka warkaas waa la yaabi jiray markii la sheegi jiray laakiin haddaaba ii caddaato sagaaradiinba aan wayne wargooyo war ma haysiide sagaaro mar hore habada ay raacdaysa kuwii u dambeeyna qadar laga yiibi ayaad raadinaysaa indhahaga la qaad fuldheer watoono saacul cali allah nasiyo argooyo kurburog walgaaday hanagadan wulishaba may sheegna iimanka kiya ugu dhugsoy horey qurba joogtaada ma ahan dadka kala baro qurba joogtu waa kuwa dalkooda iyo dadkooda wax tara oo waqtiyadii aadka lagu soo mooday iyo in yar oo inta qurbaha ku soo fashilantay jaakada noo soo qaatay ayagoo xilxiran oo xildoona noo yimid ha isku darin marka dadka ma kuwa lix saac maarsi jaakadaha gashan ba ma maqlina miyaanin xil qaaday hoy hoy abdullo ma deegna ma aha nin hilqaaday ay qaaday hey hey waraa dhaqoladiina kalmaan waxaan leeyahay ragal loo maslaxadeena guud kala mudnaanteeda muslimnimada aan haysaniyo maxamed yaa diiday dusha meedka soomaaliyeed magac ayaa diidan dowladnimo inaan muujiniyo yaa midnimo diiday military inaan yeelaniyo xuduud midma diidan abdi wali gaboosow gabagaaga wariiga baxay horta military inaan yeelano kinya diidan oo badaan yaa nagu haysatay midnimadana heer waqooyi yaa diidan nabi maxamedna shabaaba diidan waxaad ku warramee war waqooyi maxaad ka rabtaa budlaana tiri qariirad usmaan samaysanayna oo soomaali gaarka galmudugba waa samaysan rabtaa waxaad la qaylqaylihe koonfur galbeedna ta feedfeedashoodii ka jarta intaas waaba gardhee hir shabeelayaa u maqan he war hir shabeelle wadada wadnaha magaalada muqdisho ay ka bilaabataa koonfur galbeedna wadada magaal mukarame ka bilaabataaye aawa muqdisho banaadir marka war waa xamir weynayshan gaani warnimada war ma haysiina waxaan la yaabay waxaan dhagaystay ilmihii habeen dhowe hotel swl ka dagaalamayay cod laga duubay mid ay waraysanayeen idaacadda shabaab wuxuu yidhi war adiga laftaada ku kala maxaa idaacadda shabaab u dhegaysatay war waxaan internetkay soo geliyeen naga dhegayso horta internetka kurtii waa jajabihaa haddaka kadib shabaabna ma warkiisoo noo soo gudbihaa war haddaad jajabi kartay jajabiya warka naga sug wiilkii wuxuu yidhi kow markaan hoteelka soo galnay qolo meel barxalafa fadhiso shaa iska cabaysaan bumba dhexdhigta yaa shan feeri waa la dilo lalahaaye kan warramaana xow yahay war intaan la dilinaa la waraystay warka naga dhegayso wuxuu yidhi kadibna waxaan maqlaynay cabaadkooda iyo towxiidkooda ashaatiinkoodaan maqlayno yidhi towxiidkoodaan maqlaayo mugow leeyahay dad ashahaadahaya yaa dhiigoora u baneeya isaga war ma haysiina hadda ka hor amiir ayaa wiil wuxuu u sheegay inuu ku riyooday isagoo jannada lagu daadaynayo yaa riyana xaytaataan arkaaya anoo ridayda la sheekaysaayo miyaysan ahayn wariyadaanu taada waa ka weyntayna sugniyow wiilkii asagoo faraxsanoo hooyadii u tegay wuxuuna yidhi amiirkaygu wuxuu ku riyooday anigoo inta shahiiday jannada laygu soo dhowaynayo hooyadii inta ka caamusay subaxii dambe la hadashay waxay tidhi wiilkaygii waa naxale waa riyooday riyadii amiirkaagana runay ahayd waxaanu ku riyooday adigii amiirkaagu inta dagaal gasheen ood ku shihiiddeen oo jannadii laydinku soo dhowaynayo wiilkii asagoo faraxsan oo amiirkiisii u tegay wuxuu yidhi amiir riyadaadu saxay ahayd hooyadayna xale waxay ku riyootay aniga adigoo inta shihiidnay jannada nalagu soo dhowaynayo amiirkii wuxuu yidhi hooyadaa waa shaydaan murtadada riyadeedana waxba kama jiraan war mar horaan waxaan la yaabay jannadaa nimanka waaweyn ay ka gabanayaan oo carruurta galaliliye war jinno camalaa lagu galaa iyo naxariis ilaaheeye jannadaan dadku qorayaa maxay tahay wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonayee yurub ka soo duulay danow leeyahay maasagaa gaalow dila waaya duf ha ku baxee war war ma haysaana madaxweynaha puntland siciiddani warooda dhaqameedyada u harnaamay sii daay wuxuu daah furay guddiga doorashooyinka ee puntland war war kalaan idinkaga hayaaye isuga wuxuu yidhi sharciga doorashooyinka baarlamaanka federaalku ka doodayo sharci ma ahan waana baati waddadii loo baahnaayna lama marsiin wuxuu kaloo yidhi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xaliimayar ay guddoomiyaha u tahay
مع فيينك الدولتة مسوى قد مدح بنانو أحساب تورانو دحاية وكلا قروا إنو وحي هيني سببتو آمرك يا هيدا عام كلا هاد ليان سيدة الدولتة فدرالك إبام القبلات يا هيدا ايان ورسعيداني وحو كلاو يري وحان حكو يا الله الشباب إنك الأحيان اللي جاك يريشتو ورانقنا وحان حكو يالي إنك حانت مقدشاء شركة سميسو دولت الله كريست أدي يا سعيداني بحق في على هيسانة صوبان ديك سيداني تيس رواه أمارات كمية وارتيد وارواه وقدر ماذا يساقه ودو ملحوين البدلان كواف قران لها ولقى حبسك كما صعب بعدين ورنما يورما هيساني هيدو الوزارة خيره وحوكا هلي شركي كسو دي الدوحة تلك قدر وحوكا لو لكل مي حوكا ايها مالي دا مريكنك وحوكا لها اللي دين عفينته ورعنا بقافة لوس اريه الله كاعد فيو خير عربي كما هدلين حوكو ورميه ورعنا ايها دين عفينتي ميا الرئيس الوزارة الضوبك وحرتمك يبايله خد عليك ورصومالي يسكمين باك سترونج او يري ورك نقدا جايستا تاقر ياشي سفيسبوك وحيكو صغرين حبيب الملايين ايام مانتا كهد لي دوحا وعين تاسير رأيين هيكسي يا رومر اما انا يا ريك وفن نبضي يا نولول اريادا حبيب مليون ومغل جراه هرطة طمي اهاد ورا حبيب الملايين اللي يريك بيتك ملايين تجعلين ورا عيالك حيوك فيسبوك ملايين تقوصا حرد الصندوق وبيلي غير مالا سعودان ورا انا اور مهيسيني دوغ عاصمة مقدشة هي دوغ عاصمة دوحا واخر من وحين كويشيين إلا ما تاني يلا بدا عاصمة دوت ورشيب المقدشة وشيب الدوحة يلتقيان ميا وركاضي وريا عمر في الشيب ماها وقدوميها قبل كبنادر بعد الكلام تفرقاني واي أرادة ساس ماها بركائي النمبري كبارك شنانيه وشنيتي بارلة بارلة كوي بارلة ساي كابيتو سي سيوري واي عرنتا ورطاق رياش عمر في الشيب وحي صغرين مقدشة سيدي الدوحة الوديسية تاجر يا شهواتهم قليل مي كوسو طوفن تاجر يا شهواتهم قليل مي كوسو طوفن ورور ما هيسان هداد ارك جرتين شعب جد لغه هري ما انت حلبان يا جدك لغه هري ما دا سافد العداله تدغانا هي ما هي عاده خلوك بيل جرتها بلودين ري كلام ما حنا شيغيا سومال لنا لغا قون ود لا خدو ورور ما هيسين هداد ارك جرتين عيبان جد خرا ما انت حلبان جد خرتي يا جواري ما جوغو ميا نظام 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 او دهي لهاي ور قدومي لغا كاسو ناي مدي مرسل هاي روغا ماي با لي ولاغي ابشاي سان قبطان حد بيسد ور قدوميا اسك دوريغي نودي نولو برتي اراد حلبان ما كيدك نعيد لا مران لا ديلي اي جدك حرتن ايغونا مقاديو طريقين بين نقدين ور ان هلا اولادي او قربان دو غوردو يونا سرغويكا غوردا يان ليري ور ور ما هيسين تلي عيدان كدولكا و هو يسو كيناي ابياشي بيلي كو دغالمي مدو افمر واغو iyo toofiqna waa u tagay nabadayn wanaagsanna waa ka sameeyay indii maanta kadib dagaal bilowdana tilaaban ka qaadayna abuu yiri wariyaha general dhil waa soo dhigtay wanimaya waxa la yiri dowladnimada halbeeg bay rabtaa heer tilmaamale hagaa iyo dastuur bay rabtaa lagu heshiiyaa hay'ado shaqeeyay rabtaa hal wadeena leh hoganka caday doonaysa oo horseed u ah dhalinyaro hub qaaday rabtaa heegan ciidana war war ma haysaan ilaashada Soomaaliya ayaasha ka dhacday waa la yaabay eritreya dhaxan dhaxan ma yiriheen he dhandhan ta dhaafeen dhulka la rasmi wariya kamay wicilkeedii wali kamay wicilka ma onon ka eratariya bariga wacalna tiri minaysan hoogan hiin taday ee habarte warseeta ayay ka wadan andalu ma nahan oo he warwal ma haysan ayasa naga dhageysa hey Soomaali eratari waxay uga badisay ebal iyo ebal naga tag ebal ma badina mugga wariya ebal tirade kamita Soomaaliyana gurunteenta ka badisay eratariyana ebal iyo ebal ku xaqad badinta ka badal isugaysa waa maxay war ciyaartoogi ermudugo tooradii waxa la jirtay maxaa loogu tagay naga shibda kuwaas dagaal ay ku mashquul sanayeen wariyayna ila tan iyo kabadan ayaa murugi qaba waxa gaadi kara marka taagta gaadi kara ahayda taanka jacayl anuu weer taanka jacayl baa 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 haddii aad ku cusub tahay fadlan channel-kan subscribe saar calaamada gambaleelkana furay si ay ku soo gaaraan fiidiyowyada ama muqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faala qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi